wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xigeenka arrimaha dibadda, gudoomiyaha banka dhexe iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo shir caalami ah ka qayb galay waddanka Malaysia, iyagoo soo kormeeray qaybo ka mid ah warshadaha dalkaasi ugu muhiimsan ee soo saara noocyada kala duwan ee cuntooyinka. Wafdigan oo casuumad ka helay dowladda Malaysia ayaa markii kulamadoodu soo dhammaadeen warbaahinta la hadlay waxaana ugu horreyn ka warbixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxa naga dhaxayn kara xiriir ballaan xagga ganacsiga xaggooga oo reer waxaan ka iibsanaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay baalam oilka, ka mid yahay timberka waxa lagu dhiso, iyo waxyaabo badan oo kale oo muugtahay halkan ka iibsanaa jira. Marka waxaan ka wada hadlaynay si dhinac iyagana dhinac maalgashina ay gashadaan. Waxa aan hayno oo ay xooluhu ugu muhiimsan yihiinna ay naga iibsadaan meel fiican way noo maraysaa, si fahamna waa isku fahamnay. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, gudoomiyaha banka dhexe iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga oo si wada jira uga warramay kulamada ay la qaateen madaxda dalkaasi iyo sidoo kale shirkadaha wax soo saarka ee waddankaasi Malaysia. Dadii aan ku sugnayn dalka Malaysia, aniga iyo wafdigii kale ila socdayba, runtii waxaanu la kulanay madax iyo bayac mushter iyo ardayda Somaliland ee halkan wax ka barata. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo dalka Malaysia oo ah dal weyn oo Islaam ah, wuxuu ahaa dhaqaale ahaana dalalka soo koraya ku jira, sidii Somaliland xiriirka ka dhexeeya loo sii adkeyn lahaa. Imika xiriir wanaagsan baa runtii Somaliland iyo Malaysia ka dhexeeya, xiriirkaasoo runtii ah mid aan imika qaabaysnayn sida uu yahay. Arday badan halkan ka joogto, caafimaad reer Somaliland ay u yimaadaan, iyaguna inoo soo dhoofiya alaabooyin badan oo ay ka mid tahay saliidda iyo muxuu ahaa looxa. Marka sidii xiriirkaa loo adkeyn lahaa ee looga dhigi lahaa mid dowladeed oo formal ah ayay halkan muxuu ahaa ujeeddadeedu ahayd, ee sidii message-ka Somaliland loo gaarsiin lahaa dowladda iyo dadka Malaysia. Alxamdulilah, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda oonu kala hadalnay arrimahaas iyo arrimo kaleba. Runtii wafdigani wuxuu ahaa wafdigii ugu cuslaa Somaliland u dirto dalka Malaysia. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga, gudoomiyaha banka, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo khubaro kale. Intii aan waddanka joognayna runtii wax badan baanu kala hadalnay dowladda iyo muxuu ahaa maalgashadayaasha reer Malaysia intaba. Waxyaalaha kale muhiimka ah intaanu halkan joognay aanu muxuu ahaa la kulanay waxaa ka mid ahaa saxaafadda oo aanu gaarsiinay fariinta reer Somaliland. Runtii waxyaalaha aadka loola yaabo ee halkan aanu ku aragnay intii aanu joognay waxay ahayd in magaca dadka Soomaalida muxuu ahaa aanu aad u wanaagsanayn, taasina ay sababtay dadka dowladda iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo dhibaatooyin fara badan, hadday noqoto muxuu ahaa qaraxyada, hadday noqoto burcad badeedda, waxyaalahaasoo dhan waxay dileen magacii dadka Soomaalida ee ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika. Marka arrintaas si aan uga dhaadhicino, waqti badan bay nagu qaadatay inaanu u sheegno dadka reer Soomaaliland marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, horumarka iyo wanaagga ay leeyihiin, inaynaan dadkaas muxuu ahaa ahayn ee aynu ka duwannahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dal oo kala duwan taariikh ahaan iyo iminkaba ay yihiin. From Malaysian government officials and commercial community, we have met specifically the International Financial Services Board, which is a board or a center which all Islamic central banks are members, and we have applied for membership as the Somali Central Bank, and we hope that it will be accepted once we fulfill the required regulations. We will also are planning to meet the Central Bank of Malaysia in the coming 2 days, and hopefully we will reach an agreement with regards to training, capacity building and exchange of skills between our two central banks. Saliidda cuntada ayaa u badan waxaynu ka soo waaridno Malaysia. Waxay noqotay meesha centerka oo adduunka xalal miidka waxa loo yaqaan ama xalal productionska oo iyagaa seertifay garaya inta ugu badan hilibka xoolaha oo ah xalal miit ay u yaqaanaan. Runtii waa ogtihiin xaggeenana warshad bay ku leeyihiin,
waxa ugu badan ee aan ka hadalay waxa weeye wax ay naga iibsan lahaayeen ama sida ay ugu keen lahaayeen hilibka xalaasha oo aad iyo aad u isticmaalaan baahi weynna u qabaan. Qolada rugta ganacsiga aad bay u jeclaysteen, waana laga yaabaa inay cid inoo soo diraan si aynu isula eegno howlahaas oo qolada haddeer joogtaan ay dee hawshoodu wato ciddii ku soo biirasaan ay la shaqaysato ayaan runtii ka wada hadalay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.